salaamullaahi calaykum daawadayaal, waan idin salaamay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada channelkeena Efiya Bosses 1. Waxaan maanta soo gudbinaynaa qiso aad u macaan oo runtii aad la dhici doonto. Qisadan ayaa waxay u dhaxaysaa nin caruus ah iyo nin xariif ah. Nin baa aroos galay, markuu toddobada ka baxay ayaa xaaskiisii cashada soo karisay. waayihii hore wax la ifsado waa yaraayeen. Cashadii ayay soo gurtay, markaas ayay xagga iyo aqalka la soo aaday. Xariifkii ayaa xagga dambe ka soo raacay. Aqalkii ayay soo gashay, xariifkiina waa soo galay. Xariifkiina gadaal ayuu ka soo galay. Raashinkii ayay dhigtay, waana fadhiisatay. Xariifkiina labadooda inta u dhaxaysa ayuu fadhiistay. Raashinkii markii xoogaa la cunayay ayaa odaygii guriga dareemay gacan saddexaad inay ku jirto raashinka. Kadib ayuu qabtay gacantii xariifkii. Markuu arkay in la haayo ayuu gabadhii gacanteeda qabtay. Gabadhii ayaa qaylisay. Odaygii xaafadda waa sii daayay, xariifkiina waa sii daayay. Raashinkii markuu dhammaaday, aqalkii ay ku jireen ayuu iridiisa ka baxay. Odaygii xaafadda oo yaabanaa ayaa dhahay, xaajiyo iga raali noqo, tuugo ayaan ku mooday. Haddaba dulucda qisadan adiga maxaad ka fahantay? Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qisadan, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidaas iyo nabadgelyo.